مريها عصب إجرانك مجلة حضر جبل كبكول عبد الله آدنا عبد الرحمن أي شيء يندب وهبين بلارن الوس ماني إجران كاسي وأنهي سن واحد ريال وقت يدا أن دول ما ديدا جرينا مرين وآه بلش ديجان كا جيك ماني بلا وذاي إني أنا ما إلا راي إجرانكي إني نصوبنا يا رجال جيك بلتو ميشان غتة أدي لا إرواي رجعنا إجرانكي إني ندملين هواي أول رأسا غوري تاور كيلرأسا so duwanti meel legal jale la dhasa oo waana la ka dhasa SL qaan la ka dhasa arintaasan in balaawdaas way rajaynaa ilaahay hadii ara likan balaanka dambayti may falaana goroonka in kulishay dhan walaa in baahnaa dad la dhameystara oo noo la kaaladaan dadweena oo la kaaladaan heedo samafalka jaalida la kaaladaan eedii eed may la raayin adkayay in xilli isku saara arintun si degdeg ah walin hukoomada hadii dad ka reer bokool eedii eed in SL gaamaan dhammaan tii oo shanti degmada la hamaayay xudur shareedaysna ma ah hadii ilaahay way rajaynay waqti dhow in may la raayay rukubaha ariir iyo rukubaha oo garoonka may la raayay oo is degdegnayn ama dadweynaha oo ay sheegay tii wasaaradda oo qorsheysay inuu ku soo shoo gaamiyo oo kooyo sadmaagan adifoodle wasaaradda oo bari baan qorsheysan andii garoonka wal ku qabad sida gudoomiyaha gobolka ay sheegay in garoonka gaamiyaysi baan walaalay la qabada iyo dadweynaha ay sheegay taasana ku asada unoon iyo gobolno ilaahay tiim ku cusub wasaaradda gaadiidka magacaawdi Mr. Xareedo iyo walaalkay Saalax hooliyo bilaabeen eedan ka amaane hooleedan faylo ka maamul ahaan in insha Allah si gudoomiyaha gobolka sheegi meel garab surugnaha in airport walaay is nidaamiyan baahnaay walbadan ku bedelna dabcan walaay la sheegay iyo horbal la sheegay kaliya may buu aha in airport suuradu is lahayn si bilaa is lahayn dibnaanaga formal kelmaad bar la kaaragay in wal ku bedelay bidna tabaaraka wa taala waana karaj wiigna wasaaradda gaadiidka koonfur galbeedna may eediyad marul baan bogo adiyanahay in airportada koonfur galbeedan marul baan surunta gaar ahaan airport xudur si hol fayl uu ku qabadana iyo hangarb surunti wasiirka si teamka maareeyalka ni sheegan in mardhow nin koodo no siina mayna karaj wiigna in airportka sida gudoomiyaha gobolka sheegay litun bilood walbadan lagu qabado garoonka xudur ayaan heesan haatan daryeel buuxda ee uu kala mid noqon karayo kuwa dhigiisa ah Cabdiraxmaan Xaaji Saciid timacadde raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho.